hay'adda soo dhaafo kaashan saamiyada gooyuub ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay abaalmarinno ku gudoonsiinayso dhalinyaro ku tartamay fikrado lagu horumarinayo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ciirigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha wasaaradda shaqo-gelinta, xildhibaanka ka socday golaha wakiilada, gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Sonyo, iyo gudoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee Sonsofi iyo xubnaha ka tirsan midowga Yurub. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadashay oo faahfaahinka bixisay abaalmarinta ee la gudoonsiinayo dhalinyaradaasi agaasimaha ururka Soydaafu Sakiya Chama. Waxaana ay tiri marka haddaan si guud uga yara hadlo ujeedooyinka koowaad ee aan ka lahayn waxay ahayd in la xoojiyo dhalinyarta afkaarahooda, in la sameeyo isku xid iyo maaragtay xiriir ka dhexeeya dhalinyarta iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan ay degan yihiin local council scoda, iyo in aan sameyno lahaanshiyo iyo la xajacalka gasha dhalinyarta oo waxaad arkaysaa iminka activity iyo waxyaabo badan oo ay dowladaha hoose qabanayaan oo lagu horumarinayo bilicda magaalooyinka, oo lagu horumarinayo fayadhowrka ay ka mid yihiin ay ka mid tahay qorxinta iyo in geeda loo sameeyo magaalooyinka wadooyinkooda. Marka adeegyadaas la qabanayo, waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah in dadku aanay ula ilaashanayn dowladdii hoose samaysa, la moodi inay dowladda hoose gaar u leedahay. Marka fikradahan waxayaan fikrado aan rabnay inay ka imaadaan bulshada laftigooda, dabeytana fulinteeda waxaa hogaaminaysay oo qeyb lixaadna ka qaadatay soo doorashada fikradahaas, iyaga oo u eegaya ajendayaasha iyaga adeegsanaa samadkan inay waxyaabaha u ahaa barayoodka inay qabtaan. Marka waxaa qeyb lixaadna ka qaadatay degmo kasta fikradaha kasoo baxay dowladda hoose. Marka dowladda hoose Ciirigaabo, dowladda hoose Burco iyo dowladda hoose Hargeysa ayaa si toosa u sameeyay. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha ururka Soydaafu Maxamed Yuusuf iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanay idhaahdeen yani uu macno ku leeyahay inuu dhalinyaradii ka dhigay kuwii lahaa degmada, kuwii u fikiray degmada. Sidoo kale dhalinyaradu waxay dareemi doontaa inay qayb ka tahay isbedelada marka ka socda magaalada. Mashruucya waxa yare lagu abaalmarinaya lagu qabtaa macni weyn ayuu ummaddan u samaynayaa. Runtii annaga madax ahaan macni weyn ayuu noo samaynayaa mashruucana. Runtii waa mashruuc ahmiyad noole weyn, aanu soo dhaweynay markii hore bilowgiisii, imankana aanu ku faraxsannahay in fikradihii badnaa ee lasoo bandhigay in sideed ka mid ah in la doortay. Noloshii imika waxay ay bilownay ama waddankeenu aan markii hore la dareemi jirin caqabadaha xagga urbanizationka ama xagga magaalanimada. Inaga markii hore magaalooyinkeenu way yaraayeen, laakiin imika aad bay u koreen. Markii magaaladu korto oo imika sida Hargeysa kale dhakaatara, waxay u baahanaysaa in loo fikiro in magaalada caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda dad u fikiraa in la helo oo aanay shaqadu ku filayn xafiisada dowladaha hoose oo kale. Arrintan marka jaaliskaas ayay kusoo beegantay. Fikrado badan bay haysaa. Hata si waxaa la sheegaya 150 fikradood inay dhalinyaradu soo gudbisay oo lagu nadiyo maaragtay intuba haddii laga shaqaysiiyo nadiifin karaya magaalooyinkeena. 150 ka fikradood agaasimaha dowladda hoose degla jooga iyo maayarkii oo imankay naga tegay. Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa inay fikradaha eegaan oo maaragtay ay intay fadhiistaan qiimeeyaan. Waxaan rajaynayaa inay kasoo bixi doonaan qaar wanaagsan. And we keep hearing people talking about the youth being the future. No, the youth is not the future. The youth is the present, and they can actually do a lot now. Let's not wait for them to grow up later and keep saying the youth is the future. The future is now, and the youth is now. Fikradahaas annaga Hargeysahan oo 100 fikradood wax ku dhow ayaan runtii aan ka shaqeynay inaan runtii kala xulo. 100 100 waxaan baahan qanaa dhammaan dhalinyarada soo gubisay fikradu inaanay kala dhacaynin oo ay adkaatay baxitaa in hadhow kala saaristood oo fikradu wax ku oola oo taabanaya runtii meel ugu daraa sectorski ugu muhiimsanaa ay runtii wax ka wada taabteen. Runtii dadaalada dhalinyaro ay bilaabeen maanta ka bilaabmay
runtii aad aan u soo dhaweynaa waxay u baahan yihiin capacity building bay u baahan yihiin marka hore waa in skilliskooda la dhiso ama ha noqdaan skilliskii entrepreneurshipka ama ha noqdaan skilliskii tifadka si employmentka loo unemployment loo yareeyo marka capacitygooda la dhisana waxaa loo baahan yahay in loo fudeeyo deymahaas ay u qaadan lahaayeen roos loo siin lahaa garaynaysay hay-adda Soydafo runtii community initiativeska noocan oo kale ee dhalinyarada lagu talagalay ee la taageerayo ee maanta halkan ku soo muujiyay halabuurada kala duwan ee la soo xareeyay runtii ilaa 150 in ka badan waxay ku tusaysaa in dhalinyarada loo baahan yahay inay xilligoodii tahay inay runtii fikradahaas oo kale dalku u baahan yahay baahi weyn u qabo waxaan iyadoo sheegayay dadaalka runtii ay sii wadaan maalgelinta la siinayo iyo arrintan ay ka dhabeeyaan oo aysan noqon waxa intii halkan ku bilaabaan ay daalaan markay caqabadaha faraha badan ee jira ay la kulmaan waxa guuleysan karo qof u bareersan inuu caqabadaha runtii ka baxo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg Somtel